aaminada ruur axmed waa hooyo ku nool magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer isla markaasina haysata laba wiil oo xanuunsanaya kuwaas oo midkood uu haleelay xanuun waxyeelo u geystay laxaadkiisa isla markaasina naafa ah halka ka kalena uu asiibay xanuun xagga dhimirka ahi haddaba hooyo aaminada ruur axmed oo aan ku booqday hoyga ee ka degantay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer isla markaasina aan wax ka weydiiyey xaaladooda ayaa iga warbixisay anigoo ah aaminada ruur axmed oo haysta labada nin ninka silsiladda leh iyo ninka curyaanka oo curyaan ahaa 16 sannadood 16 sannadoodna aan awoodi waayo dhakhtar inaan geeyo tii dalkana waxba laygaga qaban waayey tii dabadana aan awoodi waayey kii kalena xanuunsaday oo uu yahay ninka silsiladda leh ninkaas silsiladda lehi wuxuu xanuunsanayay 7 sano 7 sano maxay ahayto ayaanu isla khayrowno isla rawaxnay anigana waxa isdhintay aragtidii maxay ahayto dhakhtarka mahlan ayaa nagu caawiyey xadhig caawimo aan noogu qabtay iyadoo aanu isla khayraysanno isla cadilannahay maanka iyo iminka iyo haatana de muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa marka hore inay noo duceeyaan ilaahi gacsaa wajallaahi caafimaad noo weydiiyaan marka xigtana dee qofkii wax noo awoodaya uu nagu caawiyo waxaanu ku tagno ugu horeyn dhakhtar waxa dhibta ugu horeysa ee haysaana waa xanuun ilaahay baana dee kor qaada laakiin waxaan bini'aadamku kula daalaa dhakhtarka iyo waxaa dhakhtarka iyo waxaa waxaan kula daalo ayaanu hadeer la gaabinay markii raggii muddo dheer xanuunsanayay ninka xidhan ee silsiladda leh waa nin boodada xagga maskaxdu noqday ninkanuna lafta adhaxda ayaa laga abaaray isaga oo markaa 12 jira dabeetana ninkii xanuunkii markaan dhakhtarka hargeysa gaadhay ee aanu iska ahayn ay agoon yaryarna ahayn wax la yidhi Nairobi iyo Abidabey baa lagu daweynayaa waa iskala soo noqday anigoo kii iska sitaa kii kalena ka booday dabeetana ninkan weyn ee curyaanka ah waxaa laga hayaa lafta adhaxda ayaa kala yar fogfog sidii wax la kala gurad oo kale jirkiisii kalena wuu iska buuxaa iyo xididada waayrada xag ilaa iyo ka had ilaa iyo hadal ninka kalise waa dee uu booday waa lix caadi ah shoo xagga maskaxda isaga qudhiisu waa badan baan wax marmaro waxba la kama tirin dhakhtar fogna maanu gaarsiin kan dalkana waxba ka weyn nimanka ma ahlaan haystaa ilaahay ha caawiyo nagu caawiyo xadhigga iyo haynta ninka annaguna dabeetana ogaan iyo eegis mooyaane wax kaloo aan u geysanaa ma jiro ilaahay ha caawiyo nimankaas wadaanu ilaahay u baryayno inuu ilaahay caafimaad siiyo ka caawiyo xaggiisa isaga caawimo leh yaa na gacan qabtay oo wixii na gacan qabtay noogu firoona aragtida ayaa igu gaaban oo iminka inankaas indhihiisa dheerarkiisa waa arka laakiin wajahadiisa ma arko haddana ilaahay mahadida waan ku socdaa ilaah baa mahad leh anigaan wajiga qofka arkayn ma haddana waan ku socdaa dee waaniga wax anaba waxayay dee anigaaba waxayo waaniga ragga hayay daba socdee oo dee dabeetana dee ila meel aan ku hadhaa ma jirtee intaan kici karayo dee ama waa iska kacaado waa hayaado ilaahay dee waa igu dambaysiiyay isaga mahad leh wa maxamuud maasha telefishinka CBA burco